tareenka Soomaaliya ka socda ee bilma qaadan idinka tigidada way idinka buuxsameen problemkiina badan waaye tareenkaas dhibba ula tagaysiina ka jooga waxaa kale oo aan celinaynaa madaxweynaha hore maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xurubadiisa shaqo wanaagsan bay soo qabteen abaal baan u haynaa madaxweynaheena soo dhawow baan u leenahay mar labaad waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan gacmo furan diyaar baan ku nahay inaan wiitaan kaa qaban karno soomaalida kaa qabanno soo maaha